برنامج لكل اشتري تاجر اي انصار اي واحد برنامج شلو سودي جر الفرقان سودي وجرتي اي اندلو سقط كاركي سي فيسبوك اي تلغرام سنجري مركز سيدي او قمل مركز بي ويلا كبرتي ما هايتو بلكسيد اسكفاني قلضاء شيغة بس مكاسو حوله اي قرابني هي قبر اكبر اسيد قبر اكبر قبر نسيدي مسنجر كوشي كي سنجرني قبر الامبركي صوصي سي ايضا سعدي الامبركي صوصي سي قبر دي مركز حيث بنيك تكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال سودو وادا مركو بادي مرلبات بيلهي كسكو هذيك ايام هدا عليه صاحب بيال هدا انو انتا كسو هدا كسو مارتي كسو قدمنو كوردان اد اركي ساني كلي وحان فلاحيا اما ان رجين يابا ان الله سعوتين مددي معناها اسبوعي هذا قدم بيه كورداني وحي اهيد سوشل ميديا اد اي اد ايا صور كذا اللو ودودي وانا هبا هذيك معناها قطيعة تاي شخصي سوشل ميديا كو جير ان كورداني صور كذا كاسو هرب arrimaha ee qisada in aad fahansanayn hadaba waxa jirta maartay qaacido ama arin ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka jooga inay hawlo badan la daala dhacayaan hawlahaasna waxa kamida qofka ee dhalinyarada ah in maartay heerkiisu ay iska tabariyar yihiin ama maartay xaaladuhu ay iska caakiran yihiin maadaama uu ina jirin dawlad iyo maartay shirkado ama kambaniyo dadka caawiya adugu hadii aynu soo koobno hadalka waxa jira shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada ku saabsan ayaa jira sidoo kale waxa jirta in xagga waxbarashada iyo taaleenta in dhalinyaradu aad iyo aad ugu liidato hadaba waxa dhacday gabadhaani in ahayd shaqsi dhalinyara oo taariibay oo Yementa iyo Carabaha meelahaas u taariibay xilli hore sida awgeed waxay ahayd shaqsi maartay xamaasha ama shaqaysta waxa dhacday in la soo tarxiiray oo wadankii dib loogu soo celiyay maadaama uu shirtay dhalinyaro badan oo la soo celiyay oo la soo maartay intii taariibeen la soo celiyay wadamo badan laga soo celiyay waxa jira wadanka South Africa dhalinyaro badan oo laga soo celiyo Soomaaliyeed oo wadanka la keenay sidoo kale wadamada Carabada Carabaha waxa jira dhalinyaro badan oo intii taariibeen galeen si sharci darro ah ku galay kadibna la soo celiyay hadaba gabadhaani waxay ka mid ahayd dadkaasi waxay ahayd dadka maaragtay hammiga leh doonaya inay shaqeystaan mar un inay maaratay nolosha ay ku jiraan isbeddel ku sameeyay hadaba waxa dhacday gabadhaani markii ay wadanka imaatay in ay give up sameysay oo noloshii maaragtay ay is dhiibtay xaaladii ku adkaadeen kadibna wadanka Soomaaliya sida aad ogtahay waxa jira xaalado badan oo ku saabsan xaaladaha amniga sida awgeed waxa jira dhalinyarada maaratay danyarta dadkaga faa'iideysta ila ay garsiyan heer aad iyo aad khatar u ah gabadhaani maanta meesha ay ku sugan tahay hadaba waxa dhacday gabadhaani in maaragtay ay qof maaragtay xagga diinta xiriir wanaagsan la dadku isku mid maaha dad waxa jira mar walba diinta xiriir wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ka macna ku xiriira oo maaragtay waxyaabo maanta adduunyada waxaad ogaataa waa inaad ogaataa ama aad dabagal ku sameysaa dadka aad maanta wax ka baranaysid xagga cilmigaaga haddii ay noqoto maadi haddii ay noqoto diiniba waxaa jira dad aan cilmi iyo tacliin saayida lahayn caqligooduna ku yar yahay waxyaabo badanna laga dhaadhiciyo sida awgeedna meelo khatar ah naftooda lagu gaarsiiyo hadaba gabadhaani waxaa jirtay in dad maaragtay xagga diinta ay wax ka raacato haddii ay noqoto waxyaabo ay dhageysato oo maaragtay ku saabsan muxaadarooyinka haddii noqoto madarasooyinka haddii noqoto culimo gooni ah haddii noqoto dhalinyaro haddii noqoto dumar xijaab xiran oo aad aragteen oo xijaab xiran iyo xijaab waaweyn iyo muxuu ahaa la shareer ama naqaab waaweyn oo dadkii dadka islaamku u xiran jir waxyaabada si dhaafsiisan oo waliba xadka si dhaafsiisan waxaad arkaysaa dumar noocaas ah oo sidaa u labista hadaba dadka noocaas ah waxay Soomaalidu dhahdaa waa takfiir waxaad arkaysaa gabadh xijaab weyn iyo dirac weyn oo waxyaabo dhar waaweyn oo maartay dhulka sidaa lagu xaadhayo dad qaba ayaad arkaysaa dadkaasi sida caadiga waxay haystaan ama lagu tilmaamaba in ay haystaan caqiidooyin gooni ah sidaa awgeed gabadhaani marka waxa dhacday in dhalinyaradaas ama dadka iyada ay duufsadeen oo la yiri waliba diin iyo maartay waxyaabo badan adigu muxaadaro iyo maartay shirar iyo interview iyo waxyaabo inta loo qaban qaabiyay maadaama ay dumar tahay waxyaabo badan laga dhaadhiciyay sida awgeedna mushahar halka loogu qoray lacagana loogu qoray sida awgeedna waxaa la yiri waa gabadh maanaha markay gabadh tahay waxaa la aaminsanayaa waa la shukaaminayaa
waxaana la yiri gabadh saaxiibadeeda oo ay wax isla akhsan jireen ayaa wax u keentay wiil. Wiilkaasna kulli markaa ayada arrin ayuu hoosta ka watay, balse si daacad ah oo muunan ahayn, balse gabadhaas markay ninka u keentay waxay ka aaminsiisay ama ka fahansay wuxuu ahaa in ay maaragtay dee arrin guur uu ninkaana u soo bandhiganahayo oo maaragtay arrintaas uu diyaar ula yahay. Haddaba waxaa dhacday gabadhaan in ninka iskaba diido, balse waxaa dhacday in nin kale ay markaa iyada ay isfahmeen. Ninka isaga ana arrin kale uu hoosta ka watay, sidaa awgeedna ay wax ku heshiiyeen lacag $100 ah gurigeedana uu markaa iyada uu dhigo alaab, hub iyo weliba waxyaabaha ismiidaaniminta ee hubka ee dadka lagu qarxiyo. Haddaba gabadhi gurigeeda alaabta marka uu dhigtay, waxaa uu helaysay in ay gabadhaasi alaabta ay qaado oo meesha la dhaho markaa iyada keen shil ayaa laga fuleen rabaaye alaabta sidaas markaa iyada ay ku geyso. Ugu dambeyntii waxaa dhacday maalin walba gabadhaana inay arrimahaas mishinkaas in ay wax ka ogeyd dadka la laayo, la qarxiyo, dilalka joogtada ama qarxyada joogtada ee Muqdisho ka dhaca waxay ahayd gabadhaanu gabadha beeska u ah ee hubka iyada gurigeeda lagu kaydiyo markii la dhaho meesha keenna keenta lagalana wareego. Sidaa awgeed ugu dambeyntii waxaa soo qabtay laamaha amniga ee Muqdisho, waxaana loo geeray maxkamad, waxaa sidoo kale loo wareystay si private ah, interview ayaa laga qaaday. Wareysigeeda sida aad doonaysaan amaad arkaysaan baqisadeedii halkan qayb ka mid ah ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba waxaa gabadhaas ku dhacay ugu dambeyntii in hadda maantadan caawadan aan kula hadlayo lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay gabadh da'yar dhalinyaro ah oo caqliga laga duufsaday, maaragtay laguna maaragtay lagagana faa'iidaystay duruuftii martaayada ay ku jirtay oo weliba lacag ahayd $100 ah. Haddaba 8 sano oo xabsi ah waxaanu dhihi karnaa aad iyo aad ayay u fududahay, oo waxaa dhihi karta Soomaaliya in waqtiga hadda maanta xukuumadda jirta haddii ay isbedesho in dad badan la fasaxo, sidaa awgeed chance ayayba haysataa, laakiin waxaa darnayd in tiirka cas la taago. Sidaa awgeedna in aad fahamsanayn, haddaba waxaa jirta maaragtay qaacido ama arrin ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka jooga inay hawlo badan la daala dhacayaan. Hawlahaasna waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada ah in maaragtay heerkiisu ay iska tabaryar yihiin ama maaragtay xaaladuhu ay iska cakiran yihiin, maadaama uuna jirin dowlad iyo maaragtay shirkado ama kambaniyo dadka caawiya. Adigu haddii aynu soo koobno hadalka, waxaa jira shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada ku saabsan ayaa jira. Sidoo kale waxaa jirta xagga waxbarashada iyo tacliinta in dhalinyaradu aad iyo aad ugu liidato. Haddaba waxaa dhacday gabadhaani in ay ahayd shaqsi dhalinyaro oo tahriibay oo Yemanta iyo Carabaha meelahaas u tahriibay xilli hore. Sidaa awgeed waxay ahayd shaqsi